ما كنت هاي وريشك يا هذيك وبيت قرن الصوماليات أنا هاي بدونك عزان كأمي في سياسة الدولان في مريري فأقول هاي عن ذلك يا هذي هرات ومعمل في السمية وصل كلها جي حالات ده أمي جا مزوج كل صدى في الدولان كل حاجة جستي أمي درء أقولي ذاتي ما دام هذا معمل كل ماشي كل شيء هاي عن ذلك وحاسك على شيء إذا ماذا أمي جا الدولان ك أو كاركو ركي ما دام معمل كونفر ببيت دارهان مقالب بيدو كل بوليس أو جملة أقول جيل جري إذا من ملتريا جد جالس يحرض السجود دقنا وحنا هالبلكة كابي وكلها جي تجي السوق لها أمي جا ديجان كمريري جملة أقول جول كشبرة هوسة وحنا هالبلكة نقول إني سليها جود ديجان كسيف جول كشبرة هوسة وأقرتي مدن قدومي إن ورقة روح الشيء إن ديجان كي جوعان برع دع وجيستا شعبك محوك الله سعداء أنت اسمه ملكه أنا صدق مركلة ورقة فيها ور حقيقة كسلة سماع ما دام هذا ما من مباشر كبيرة إذا ما برع سماع إذا ماذا وإذا ماذا ديجان كهذا شيء أمني جخاب أي كاه ينفوا سوريا إذا مركا أنا كونفر بلد إلى الأوبت هاي روح على الجرا وررك في ورر هذا الموضوع صناعك ما هذا ما دام هذا ما ممكن ديجانك أنا جاي من هاي هاري هذا ديجانك أنت يقولوا وحنا أنت بدل أرينا عشان أنت مساعدة أريني أمني جا ومدير مدير بيجي ما ممكن يقول السي حتى هذه كيف سي أمن ما ده ديجانك كبيرة مركا وح أرنت في أي كابي كويسة على بقى ديجانك وديها جاي oo ay ka mid ahayd in nabadgelyada deegaanka ay ku duugan meelooyin oo ay ku dhibaateeyaan shacabka deegaanka iyo sidoo kale xaalado kale oo inta badan lagu beegsan jiray mootooyinka deegaanka ka shaqeeya oo wada dhalinyarada shacabka waa gartay hadda maadaama idinku maamul cusub aad tihiin marka loo eego xagga iyo amniga guud ee degmada iyo caqabadaha mararka qaar maamulka ka dhankooda ka hor yimaada maxaad naga la wadaagi kartaa marka la maasay gudubay waxa jirta wili ma isan dhicin intaada maamulka maamulka ku horeeyay deegaanka isku xirkiisa ma isan dhicin amni in qof mas-uul ah uu aqbalo soo baxo mareere yimaada ma isan dhicin taas waxa ku garan jirtay amniga wadada waxaa ka haystay horta walwal iyo caqabad oo la xiriirta in wadooyinka inta badan lagu aaso miinooyin taas marka maamulka cusub ee deegaanka hadda loo soo magacaabay gudaha gobolka iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soo magacaabay ayaan ka midbahay waxaana fadka hore diiradda maamulku u saaray sidii deegaanka amni waafaqsan ay u heli lahaayeen maadaama hadda inta badan mootooyinka qaar ay ka cadaadi jireen maamulka maamulka ku horeeyay wadooyinka qolad burcad ay geli jirtay la dhici jiray oo caqabad ay ku haysteen oo weliba maamulkeena hadda wuxuu ku guuleystay in har iyo habeen maamulka gudoomiyihii ku-xigeenka oo aniga ah iyo gudoomiyihii arrimaha bulshada ku-xigeenkiisa in deegaanka har iyo habeen aanan ka bixin aan u shaqeyno u adeegno bulshadeena taasina waxay kugaraneysaa caqabad shacabka weli kala kulmi jiray nabadgelyo inta badan dhibaatooyin adag ay ku hayn jireen deegaankaasi marka maamulka hadda wuxuu ku guuleystay xujuureen in amni siwaafaqsan deegaanka ay halkaas ay ka helaan dan xigta deegaanka maamulka wuxuu kusoo kordhiyey nadaafad oo bilicdii deegaanka oo mugeyga ugu dambeeyey iyadana ahayd mid aad u liidata shacabkii ayaa dhibaatooyin la daalaadhacayay oo ay ka mid ahayd xaalad caafimaad iyo sidoo kale shuurbiyood hadii xaal ahayd iyo sidoo kale cudurka daxmacalalaha taasi waxaa soo jiray webiga oo soo buuxdhaafiyey iyagiina beerley yihiin oo caafimaadkii saasi aan u fahamsanayn waxyaalaha cudurku keeni kara maamulkana wuxuu ku guuleystay in qashinkii deegaanka oo guryaha ku jiri jiray in maamulka uu shugeeyo oo guditaal uu ku sameeyo sidoo kalena xaligorobyada oo kale oo inta badan saameyn adag uu ku weeyey bay-ada deegaanka ama bilicda deegaanka maamulkana waxa waaye wuxuu ku guuleystay in wixii markaasi bilicda deegaanka ay isu arkaan ay maamulka samayn jireen hadda deegaanka ma isan jiri jirin in nalal iyo waxaas lagu xiro balse hadda maamulka wuxuu ku guuleystay muddooyinka ugu dambeeyey isbuuc
maamulka hadduu ku qorsheeyay deegaanka wada nal laga dhigo maamulka hadduu intuu ku guuleystay ka mid tahay waa gartay ugu dambeyn mudane gudoomiye adoo mahadsan kana faa'iideysanaya fursadan guud ee warbaahinta qaranka maxaad uga faa'iideysanaysaa ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa shaqeeya deegaanka waxaa ka jira xaalado aan u wanaagsanayn shacabka maadaama anaga aynu nahay rag ay soo magacaabeen mas-uuliyiinta maamulka koonfur galbeed loona soo magacaabay deegaankaasi jebigiisa la dejiyo xaaladda hadda ka jirta debi kale ka waafaqsan aynu bulshada aynu aan gelino sida hadda maamulka inuu soo magacaabay